waxaa la ogaaday khilaaf iyo kala aragti duwanaansho hadheeyey shirka ka dhacaaya magaalada laascaanood <muchos> ee xarunta gobolka sool halkani oo ay isugu yimaadeen madaxdhaqameed kala aragti iyo afgaar duwani shirkani oo ahayd inuu maalintii shalay furmo ayaa dibu dhacay sababo la xidhiida ojondihiis ah iyo sida oo kale meesha uu ku wajahan yahay warbixinteennana waxaynu ku daah qaadaynaa khilaafka shirka ah ee katashiga magaalada laascaanood iyo meesha uu salka ku hayo muddooyinkii ugu dambaysay waxaa deegaamada soomaalida si weyn isha loogu hayey shirka ay deegaamada gobolka sool ku leeyihiin magaalada laascaanooda xarunta gobolkaasi waxaana markii ugu horraysay uu kulminayaa madaxdhaqameed iyo isimo afkaara kala duwan huwan kuwaasi oo aan ku midaysnayn hannaanka shirka loo qabanayo iyo sida oo kale cidda shir gudoominaysa waxaana uu muran iyo ismaandhaaf ka taagan yahay sidaa ay goobjoogayaan noo xaqiijiyeen shirgudoonka shirkaasi cidda yeelanaysa <laughs> iyo ujundaha iyo mawqufka shirkaasi lagu <laughs> salaynayo meesha uu ku aadan yahay iyo qodobada ka soo baxay kuwaasi oo ay si weyn isagaga soo horjeedaan labada garaad ee garaad jaamac garaad ismaaciil iyo garaad jaamac garaad cali waxaana ugu horaynba shirkaasi baaqiisa iyo kudhawaaqitaankiisa lahaa garaad jaamac garaad ismaaciil oo ku sugnaa isagu magaalada laascaan waday xarunta gobolka sool halka uu yahay garaadka guud ee deegaamadaasi garaad jaamac garaad cali oo soo gaadhay magaaladaasi isaguna maanta qodob kale oo shirgudoonka ka baxsan ayaa wakhtigan xaadirka ah isagana lagu kala aragti duwan yahay oo ah masiirka iyo qodobada ka soo bixi doona shirkaas kaasi oo guddida saddex iyo soddonka ahayd ee hore loo saaray ay sheegeen war murtiyeedkii ka soo bixi lahaa shirkaasi inuu sii qoran yahay halka ay madaxdhaqameedka qaarkiisna ku doodayaan in shirka lagu lafaguro go'aamada ka soo baxaya kadibna markaasi qalinka lagu duugo iyadoooo ay guddidan saddex iyo soddonka ahay aaminsan yihiin inan waxba laga bedelayn warmurtiyeedka yagu gacantooda ku qoreen iyadoo aan shirkuba bilaabmin madaxdhaqameedkan oo qaarkood ay la shaqaynayaan dowladda somalilan ayaa waxa ay aaminsan yihiin inan qodobada halkaasi ku qorani wakhtigan xaadirka ah ka suurogelin magaalada laascaanood iyo gobolka sool maadaama wa ay waajib ku tahay in wax kasta oo nabadgelyada ka hor iman kara shirkaasi laga beri yeelo ayaa waxa ay ku doodayaan in si weyn looga fiirsado war murtiyeedka laga soo saaraayo iyo sida uu dan ugu noqon karo dadka deegaankaasi somalilan ayaa iyaduna sugaysa nabadgelyadaah iyo ammaanka gobolka sool oo suurta gelisay shirkan inuu ku qabsoomo xasilooni waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka uu salka dhigi doono khilaafkan ka dhex taagan madaxdhaqameedka shirka ku leh magaalada la'ascaanood ee xarunta gobolka sool wixii warar ka soo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixnaheena soo socda abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khedmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed